بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي وناكسن عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير. ما شاء الله مقال كان وحان وقلت لقلي بشي بركة سنة رمضان ضدكو قفل بوريونا هي. لكن إن شاء الله لباطن معنو أما لباطن تفسير وقصة أبسن صلاة التراويح ذا هديات كوريوتي أدادن كوريونين إن شاء الله هدي لواركو صلاة التراويح أذو تكنية محاي كدقان تهي سيد وقوة إمام محمد بن سيرين إن شاء الله تعالى مقالك أنا إذن سوق بنا يا ولا ليال مقالك لايك سارة إلى درتيس لايك تلو سارة إلى سبحانه وتعالى إذن كابل ماريو مركو غوريس ولا ليال أن قصة لنا حبيب كان النبي جينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله ولا ليال صلاة تراويح ذا الرياض الوارك أيو صلاة إذا بوحا ويان وعماد الدين ودين تين نتير كذا ويان وأنا وحا وجهري الله سبحانه وتعالى أدون كيس كل حساب تم يوم على أنت قيامها صلاة التراويح دهنا وحي كدغان تاي سنوين كا مؤكد كا مسلمين تو اي غدنيان بشه بركايسن رمضان وحانا لغو تريا هدي ريا او كاركتد ريا اد وناغسن او اطمئنان سعاده يحصلوني با مركاسي كا ترجميس ان شاء الله. هضبا ما حي كدغان تاي صلاة التراويح ده الريادة ما حي كدغان تاي ادي اوغو بداتاي يعني سؤالها لسكو ويدينايو ارينتان iyo markaasi tafsiiraadka laga bixinayo aragtida salaada taraawiixda riyada in badan culimada kamida waxay cadeeyeen daliloyin kala duwan aragtida salaada iyo saameynta ijaabiga ah ee fiican ee qofka ay u leedahay sida caadiga hadii uu shakhsiga arko isagoo tukanaya salaada taraawiixda gurigiisana ku tukanaya waxay ka dhigantahay ishaaro u tahay inuu yahay qof oo saaliha wanaagsan oo ku dadaalaya tarbiyada awlaadiisa si saliim oo fiican sidoo kalena ku talaalay caruurtiisa mabaadiida diiniga akhlaaqda wanaagsan qalbidooda ku beeraya waxay tilmaamaysaa aragtida salaada si guud ahaan yani waqti kasta ha noqoto iyo markaasi farad ha noqoto ama sunnah ha noqoto khayr iyo wanaag bay u tilmaamaysaa sidoo kale waxay ka dhigan tahay shakhsigaas inuu ka gudbay dhammaan murugooyinka iyo axsaanta ee wadadiisana ay noqonayso mid u sii diyaarsan inuu guuleysto hadafkiisana uu gaaro haddii shakhsigu ka mid yahay dadka taajiriinta ah waxay ka dhigan tahay inuu ku dadaalayo qaab xalaal ah inuu ku shaqeysto maalkiisana ku soo galo sidoo kale maxaa yeelay shakhsigaas waa shakhsi taqiya oo mar walba hadafkiisu yahay inuu alla u dhawaado subxaana wa tacaala caza wajal ficil iyo aqwaal wanaagsan salaada taraawiixda ibn siriin muxuu kaleeyahay ibn siriin wuxuu ku fasiray aragtida salaada taraawiixda wuxuu leeyahay oo shakhsiga uu markaasi uu riyada ku arkaayo waxay xambaarsan tahay wax badan oo calaamaad farxad badan oo caddaynaysa iimaanka weyn ee qofkaasi uu leeyahay iyo inuu raacayo yacni wadooyinka xalaalka ah si uu u shaqaysto ama arsaaq u keensado sidoo kale wuxuu ka fogaanaya dhammaan waxyaabaha shahwaadka ah waxyaabaha markaasi muqriyaadka ee xumaanta u soo jiidaya maxaa yeelay isaga badana wuxuu jecel yahay raaligelinta allah caza wajalla wuxuuna ka fogaanayaa muxaramaadka iyo shubahaadka waxyaabaha xaaraamta iyo waxyaabaha isku egeg sidoo kale fadligaasi ilaahay qofkaasi waxaa markaasi noloshiisa ilaahay ku camimay baraka iyo deganaan iyo sakiina sidoo kale tafaasiirtiisa waxa uu ku caddeeyey aragtida qofka riyada ku jiro dad markaasi taraawiix tukanaya oo badan iyo sidoo kale yacni hortoodan uu laami maraayo waxay ka dhigan tahay daliil ay tahay in qofkan uu dareemayo xira ama yacni geeri go-an mar walbana uu markaasi ka lablabeynayo inuu markaasi go-aano ka qaato noloshiisa caadiga ah waxyaabaha quseeya sidoo kale inuu mar walba uu ku siganayo isna ilaalinayo si uusan khalad uga dhicin laakiin qofkaasi waxaa laga rabaa inuu isticmaalo xikmad iyo caqli intuusan go-aan ka qaadanin saa darteeda wuu ku guuleysan doonaa insha allah ilaah idinkiisa salaada taraawiixda gabadha aan la qabin xambalyo gabadha aan la qabinay ee arkaysa salaada taraawiixda tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa inay tahay gabar markaasi gaar ah mumayaza oo gabdhaha kale aan la midka ahayn marki la fiiriyo sifaadka dabeecadda fariidka ay leedahay kaasoo markaa ka dhigaya dadka iyada ka agdhow inay jecel yihiin inay kula taxaamulaan kula sheekaystaan riyadu waxay calaamad wanaagsan u tahay nikaaxaada ama in lagu soo doonto ama mar dhow qof wanaagsan oo darajo sare oo akhlaaq iyo diin leh sidoo kale waxay ka dhigan tahay qofka nolosha kula wadaaga inuu noqonayo qof munaasaba aaba mas-uula caruurtiisa mustaqbalka u shaqaysanayo bimashiiati illaah caza wajal gabadha direct iyadoo ka qayb qaadanaysa salaada taraawiixda waxaa lagu tacbiiriyaa inay tahay daliil wanaagsan oo ah inay ku dadaalayso inay raacdo wadada toosan mabaadi'da fiican ee ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey
sidoo kale inta badan waxa ay ihtimaam far badan siida inay yaani dadka khubarada ah la tashato fuqahaada la tashato markii laga hadlayo mashaakisha iyo caqabadaha ay mareysay nolosheeda taasoo ka dhigaysa inay go'aan sax ah oo saxiixa oo ay ku ilaalinayso nolosheeda siirada wanaagsan iyo sifigeeda fiican ay sameeyso sidoo kale waxa lagu tacbiiriyaa dalil u tahay inta badan inay ilaahay subxaana tacaala u sakhirayo hawaasheeda dhaqaalaha ciriiriga ay maraysana ay ka gudbi doonto insha allah salaad hadday maqasho salaada taraawiixda gabadhaan la qabin maxay ka dhigantaa maqal weeyaan waxaa lagu tacbiiriyaa lagu tafsiiriyaa maqalka salaada taraawiixda inay risaalo xasilooni ah u tahay ama masaj xasilooni u yahay oo ah in axwaasheeda ama hawlaheeda ay u fiicnaan doonaan hayna gaari doonto waxyaabaha hadafka u ah oo riyooyinkeeda rajooyinkeeda mardho insha allah sidoo kale waxaa lagu tiriyaa akhbaar farxad badan oo bedelaysa hab nololeedkeeda dhanka wanaagsan kana dhigaysa xaalad sacaada ah deganaan nafsi ah sidoo kale haddii ay laakiin marka ay dhegaysato ay dareento murugo markii codka ay maqasho oo imaamka masaajidka waxay ka dhigantaa inta badan inay ka fikirto yacni fikir khaldan taasoo ah waxyaabaha ay yacni soo maraayo dhanka xumaan bay ka fikiraysaa kaasoo ka dhigaya marka mar walba inay halis ugu jirto inay mashaakil iyo dhibaatooyin ku dhacdo waxaa waajib ku ah marka inay xisaabaadkeeda ama waxyaabaha ay samaynayso dib ugu noqoto si ay ugu raaxaysato raaxa iyo sacaada sidoo kale ilaahay subxaana wa tacaala qofka riyada ku jiro waxa uu ku manaysan doonaa noloshiisa soo socota inuu markaasi xaadiri doono wax badan oo guulaa injaazaada kaasoo ah ilaah inuu ugu bedelayo qofkaasi waxa uu soo maray oo dhibaato ah ama xaalad adag ah sidoo kale yacni waxyaabo fara badan oo ikhfaaqaad ah oo yacni hooseyna ciriiri ah dhanka waxbarashada cilmiga qofku marka waxaa laga rabaa inay ka fogaato dareenka quusta ah iyo dareenka yacni ixbaadka ah ee qofka rajabeelku ka dhigaya qofku inuu casiimo iyo go-aan la yimaada sidoo kale yacni qof jildi adag oo maqaar adag noqda si uu qofku u gaaro waxyaabaha uu rajaynayo mustaqbalka salaada taraawiixda gabadhaan la qabin ee guriga ku tukanayso gabadhaan la qabin haddaad aragto waalidkeeda iyo familka oo isku yimaaday oo salaad taraawiix guriga ku tukanaya guriga dhexdiisa waxay daliil u tahay in markaasi noloshooda ilaahay ka buuxinayo barake iyo tawfiiq ilaahay waafajin doono sidoo kale riyada waxaa lagu tiriyaa tafaal wanaagsan ama rajo wanaagsan khayr fara badan arsaaq waasaca iyadii familkeeda sidoo kale haddii ay ka sheeganayaan duruufo dhanka dhaqaalaha oo adag taasoo sii ziyaadaysa xajmiga markaasi humuumta murugada iyo dhibaatada aabaha familka riyadu marka waxay ugu bishaaraynaysaa faraj dhow insha allah axwaashaada inay fiicnaanayso ilaahayna ku manaysan doono mustaqbal ifaya barwaaqo iyo dhanka dhaqaalada iyo xasiloonin ilaahay subxaana wa tacaala siin doono salaada taraawiixda hooyada la qabo hooyada la qabo haddii ay ka sheeganaysay khilaafaad iyo doodo zawjkeeda kala dhexeeya iyo sidoo kale saameyn dhanka silb negatifeka ah oo nafsadeeda ku yeelatay familka oo dhan aragtida salaada taraawiixda waxay ishaaro khayra u tahay xasilooni axwaashaas inay xasilayso dhammaanna markaasi ay markaasi ku xalinayso xikmadii caqli ay ku mari doonto mushkiladaasi sidoo kale inay jirto qadar jacayla iyo isqadarina dhexdooda taasoo marka ay mar walba labadooda ka dhigaysa inay isgarab istaagaan haddii aragto qof dariyada ku jirta zawjkeeda ugu yaraya salaada si wada jira guriga dhexdiisa taa waxay ka dhigantaa inuu zawj wanaagsan yahay oo markaasi ku sifaysan ku raaxaysan ee qadar badan oo akhlaaq wanaagsana mar walbana ku dadaalayo inuu zawjadiisa kula tacaamulo ee caruurtiisa wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay saa darteeda mar walba waxaa fiican inay laasimaan daacada zawjkeeda daacadaysa iyo sidoo kale wado kasta oo zawj ku raaxaysan kara sacaado fara badanna ku gaari karo haddii uusan faraynin macsiyo walciyaadu billaah sidoo kale waxay tilmaamaysaa axwaashooda dhanka dhaqaalaha inay kor noqonayso zawjkana shaqadiisa la dalacsiin doono ama sidoo kale ganacsi hadda uu leeyahay ganacsigiisa uu horumarin doono salaada taraawiixda hooyada uurka leh culammadu waxay ku fasireen aragtida salaada taraawiixda hooyada uurka leh inay tahay tilmaan wanaagsan oo ah dhalitaankeeda inuu u fududaanayo taasoo sidoo kale ka dhigaysa inay ka fogaanayso caafimaad darada caqabaadka la filan karo ee nolosheeda or istaagsan sidoo kale saameynta markaasi xun ee caafimaadkeeda iyo canugeeda sidoo kale waxay ugu bishaarinaysaa inay mari doonto bilaha uurka si nabadgeli ah waana fadliga ilaahay subxaana wa tacaala iyo iyadoo ku dadaalaysa mar walba wuxuu ilaahay raali ka yahay subxaana wa tacaala mar walbana alle ugu dhawaanaysa ducada iyo camalka suuban saa darteeda ilaahay wuxuu siinayaa barako iyo xifdin allah sidoo kale salaadeeda ay riyadu ku arkayso iyadoo tukanaysa waxay ka dhigan tahay inay helayso wax badan oo nicam iyo khayraad fara badan nolosheeda sidoo kale waxa ay maraysay oo duruufo adag ah inay bixi doonaan waqti dhow insha allah haddii ay jiraan khilaafaad zawjkeeda sida cadaadis fara badan oo ay dareemi jirtay waqtiga waxay ka dhigan tahay in waxaasoo dhan bixi doonaan kana heli doonto waqti raaxo badan leh salaada taraawiixda hooyada la furay
ee hooyada la furay salaad taraawiixda ah waxay uga dhigan tahay nisba yacni wax badan oo wax wanaagsan ugu bishaaraynaysa dhammaan mashaacirtii dareenkii qalqalka ahaa isku dhexyaacay nafsadeed ay maraysay wakhtiyadii lasoo dhaafay inay gudbayeen sidoo kale bishaaro khayr ay u tahay inay markaasi dhacayaan maalmo sacaado fara badan maalmo farxad badan oo ay mari doonto ee ilaahay subxaana wa tacaala uga bedeli doono waxay soo aragtay oo ah shaqa iyo dhibaato iyo dhibaatooyin fara badan markay aragto zowjkeeda ama zowjkeedii hore oo salaad ugu yeeraaya waxay calaamad fiican u tahay inay ku noqonayso nolol fiicanna la qaadan doonto sidoo kale in ilaahay ku arsaaqi doono nin saalaxa oo markaasi isagana u taagnaan doona garab istaag sidoo kale waxay markaasi hadday aad qof tariyada ku jirta masjidka si ay fariidada waajibka salaad usoo gudato waxay daliil u tahay inay mar walba ku dadaalayso yacni sacyi fara badanna ku bixinayso sidii ay u xaqiijin lahayd yacni daatadeeda hadafkeeda waxyaabaha ay rabtana ay u gaari lahayd guulaheeda u gaari lahayd u horumarin lahayd dhanka camalkeeda sidoo kale ay u gaari lahayd makaanadeeda ay bulshada ku dhex leedahay ama markaasi ay u samayn lahayd mashruuc ganacsi oo yar kaasoo dhaqaalo fara badan ka soo galaya salaada taraawiixda ninka aragtida ninka isagoo gudanaya salaada taraawiixda waxaa lagu ictibaariyaa ama lagu tafsiiriyaa ishaaro u tahay wanaagsan ah umuurtiisa inay u fududaanayso qurbada ilaah ka faydaayo sidoo kale qofkaasi awood u yeelanayo inuu ka gudbo dhibaatooyinka dhaqaalaha uu marayo sidoo kale awood u yeelanayo deemaha inuu iska bixiyo sidoo kale inuu ka gudbaayo yacni dhibaatada isku tagtagtay ee qofkaasi haysata noloshiisana ay noqon doonto nolol degan oo xasilan haddii uu qofka arko isagoo familkiisa ugu yaray salaada kadibna imaam u noqdo qur-aankana cod fiican oo qurux badan ku akhriya waxay ka dhigan tahay inuu ku raaxaysano akhlaaq fiican mar walbana awlaaddiisa familkiisa uu ku tarbiyeynayo waddada toosan ee akhlaaqda sidoo kale shaqsi mas-uul ah oo ihtimaam fara badan siinaya familkiisa siinayana yacni raaxo fara badan iyo ammaan fara badan ay tilmaamaysaa sidoo kale fadligaas iyo shaqadaasi wuxuu alla uga heli doonaa subxaana watacaala fakhrigiisa inuu ilaahay markaasi ku faana oo sarana ilaahayna sare ka dhigi doono sidoo kale waxay ka dhigan tahay inay u noqon doonaan garab istaag mustaqbalkana ilmahaasi ay garab istaagi doonaan salaad taraawiixda qofka dhallinyarada ah qofka shaabka ah ayaan weli guursan haddii u arko isagoo tukanaya salaad taraawiixda waxay ka dhigan tahay barako irsaaq waasaca sidoo kale shaqadiisa ama camalkiisa uu rajaynaya inuu heli doono ama haddii uu shaqeeyna dalacsiin isaga uu rabo la gaarsiin doono sidoo kale waxay u tilmaamaysaa inuu markaasi xiriir la samayn doono ama uu guursan doono gabar qurux badan oo akhlaaq fiican leh taasoo nolol degan oo markaasi wax walba uu jecel yahay ku camiri doonto oo yacni wax walba ilaahay dikrigiisa ah haddii shaqsiga uu ka sheegana ciriiri iyo murugo noloshiisa sida inuu wax badan oo isku dhacayo ama dhibaato ama ciriiri badan oo soo maray ama inuu iska dayacay fursado fara badan oo muhiima riyadan waxay uga dhigan tahay tafaawul wanaagsan ama rajo wanaagsan oo ah inuu gaari doono rajadiisa sidoo kale yacni guulo fara badan ee gaari doono laakiin qofka la rabo inuu mar walba dadaalo sacyi iyo kifaax sameeyo waxyaabaha ihtimaamka uu siinayo allana uga dhawaado subxaana wa tacaala allana uu tala saarto salaada taraawiixda si jameeca haddii loo guddo salaada taraawiixda bisha barakaysana ramadaan waa bisha khayrka badan qofka haddii uu arko nafsadiisa isagoo salaadii dad fara badan ku dhex tukanaya riyadaasi waxay tahay yacni waa shahrigii fadliga wuxuuna u taagan yahay bishaaro khayr oo ah inuu ilaahay kurbada ka feeri doono hadafkiisa uu gaari doono sidoo kale waxay ugu bishaaraynaysaa xasilooni axwaashiisa inuu marxalad cusub oo khayr iyo sacaado fara badan leh uu qofkaasi gaari doono haddii aad imaam ka noqotid maxay ka dhigan tahay haddii shaqsiga ninka uu arko isagoo imaam u ah dad oo salaada taraawiixda ama salaada cishaha tujinaayo inta badan waxay ka dhigan tahay inuu shaqsiyad yacni ku sifaysan akhlaaq iyo diin sidoo kale garasho aad u weyn iyo khibrad nolosha in uuna jecel yahay markaasi ama dadka badan ay jecel yihiin inay isaga la tashtaan ama ay ku imaadaan waxyaabo ku saabsan adduunyadooda iyo diintooda riyada kale haddaa aragto salaada tahajudka maxay ka dhigan tahay qofkii arka isagoo salaadu leyl tukanaya uu dheereeyo salaadiisa waxay daliil u tahay ay adkaynaysaa in camalkiisa saalaxa aad u badan yahay allana u dhawaanaya subxaana watacaala sidoo faraa'ida iyo daacaadka u gudan lahaa maasha allah sidoo kale waxay ka dhigan tahay daliil u tahay suluugiisa ama dhaqankiisa toosan iyo raacitaankiisa sunnada nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam haddii salaad taraawiixda laamiga lagu tukanayo oo kale waxay ka dhigan tahay yacni dadka inuu qofka jecel yahay faacil khayr u yahay qof khayrka inuu mar walba dadka gaarsiiyo uu yahay mar walbana ku dadaalaya dadka muxtaajiinta masaakiinta inuu garab istaago sidoo kale yadal cawn u sameeyo u naseexeeyo nasiixa tayiba taasoo markaasi dadka inay jeclaadaan ixtiraamaan isagana markaasi kusoo jiidaysa maasha allah hada wabilahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu haddaa inta soo gaartay maasha allah muuqaalka like noo saar noona sheergaray assalaamu calaykum